wanaagsan saaxiibyaal halka naga daawaneysaan naga dhageysaneysaanna waa warbaahinta city studio ee dhexe ee magaalada Jowhar kuna soo dhawaada barnaamijka xaraasiga wararka Soomaalida haddoo eebaha weyn raali ka noqdo waxa idin soo xusi doona anigu waa Zakariya Cusmaan Cabdi Zaka Soomaali iyo sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah wafdi ka socda UN-ka oo magaalada Garoobe kulanka la qaatay madaxweynaha maamulkaasi abaaro ba'an oo ku dhuftay deegaanka ka tirsan maamulka Jubbaland qasaare kala duwan ayaa laga soo sheegayaa duqeymo diyaarad oo ka dhacay deegaanka hoostaga gobolka Gedo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo kulan ka furtay magaalada Garoobe iyo madaxda galmudug oo lagu baaqay inay dhisaan wadooyinka burbursan ee maamulkaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idinku haynaa ee u diyaar garoobay noqod wanaagsan daawadayaal sidaas oo dhac barnaamijka aad ku maqasheen ba abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa deegaanka ka tirsan maamulkaasi Jubbaland gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose iyo Waliba Gedo warbixin umurtaasi ku saabsan daacad ayaa ka waramaya guddiga u diyaar garowga iyo ka jawaabida musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ku yeeshtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in abaaro baahsan ay ka jirto deegaanada hoostaga degmooyinka Afmadow, Badhaadhe iyo gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo qaar ka mid ah guddiga oo kulan ku yeeshtay magaalada Kismaayo ayaa baaq u diray dhammaan hay'adaha deeqda bixiya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaasoo ah inay gargaar la soo gaaraan si kooda xanuunsan iyo kooda baahan iyo kooda ooman ama haraadan ay wax ugu qabtaan maamul goboleedka Jubbaland saddexdiisa gobolba Jubbada dhexe Jubbada hoose gobolka Gedo saddexdaaba abaar baahsan oo biyo la'aaneed oo xaaluf ah oo xanuun ah intaasaa dadkii isugu tagtay beesha caalamka ganacsatada dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada qof kasta oo xaaladda bini'aadamnimada aanu maanta ka hadlayno dhageysta waxaanu u baahannahay gacan ilaahay baa laga dharkaa ee gacan bini aadan iyo gacan ilaahay baa waa u baahanahay sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel dal iyo dibadba caawinta walaalahooda dhibaataysan sidii loogu gargaari lahaa waxaana u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Jubbaland inay iscaawiyaan dhammaantood meelaha ugu badan ee ay saameysay abaartu waxaa ka mid ah degmada Badhaadhe iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada labo degmada Afmadow dhammaan deegaanada ku xeeran ilaa muxuu ahaa soodinta dheer ee Kenya xuduudka aan la leenahay saddex gobolka Gedo iyo dhammaan degmooyinkiisa oo dhan saddexdaas baad moodaa meelaha ugu daran way yacni runtii marka laga hadlo arrintan abaaruhu waxay ka jirtaa dhammaan saddexda gobol oo ay Jubbaland ka kooban tahay laakiin meelaha hadda ugu sii daran waa meelaha hadda halkan aan ku soo qaadanay marka waxaan rajaynaynaa dhammaan saaxiibadayda iigu horreeyey oo sheegay qurbajoog ganacsatada muxuu ahaa dadka wax haysta meel kasoo ay joogaan inay arrinta iyada ay ka qayb qaataan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa inta badan ku soo noqnoqday abaaraha iyo biyola'aanta xoogan oo sababtay in xoolaha ay ka dhammaadaan dadka xool dhaqatadahii maxamuud acad warbaahinta city mahadsanid daacad magaalada Garoobe waxaa kulan ku yeeshay wabdi ka socda beesha caalamka iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani warbixintaasi waxaa ka warmayay wariyaheena Cumar Guux madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada maamulkaasi ee Garoobe ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wabdi uu hoggaaminayo oo ay qayb ka yihiin midowga Yurub midowga Afrika iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya ambassador Berlingard madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ka socday ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya sida doorashada taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysa ee hal cod iyo hal qof ah doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland kulanka kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan ka socday beesha caalamka ee gaaray Puntland wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban
EU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta. Garowe runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah u dareertay iyo hawlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba, sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog wareys arrimaha ku saabsan ka yeelanay muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay. Runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedisocodka nabadda iyo doorbiska Soomaaliya guud ahaan, iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahadcelinayaa kulanka, waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horreysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota, iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala. Intaba runtii waxaan rajaynayaa inay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aad xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa, sidii u qabsoomi lahayd doorasho ku dhacda jawi deggan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara iyo jama taagan. Waxaan aad u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono doorashada waqtigeeda ay noqon doonto haddii ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qaybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii ilaahay idmo si hore loogu socdo. Insha allah waxaan rajaynayaa in isbeddel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii ilaahay idmo. عمر قحربين تستي وزارة دارمها قدها دولة قبلات كابود لان ايا فرطي كلهم كادولة ده هو سي امام الكاسي وزارة دارمها قدها فدرال كايد دبو مقرادين تابود لان ايا مقالة ده كرو بكو قبطي شركة دبو ايجيس تميزانية ده دولة ده هو سي ايو قرش هولاد كا سند كالواتن كوي لواتن ده فور كشركة وحا كسو قيب قلي وزيرو كسو علي وزارة ده اذيك بحياشة gudoomiyeyaasha degmooyinka Puntland saraakiil ka socotay bahwadaagta wasaaradda UNGPLG iyo marti sharaf kala duugan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyanta mudane maxamed daban cade oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo si rasmi ah u daafuray shirka dib u eegista miisaaniyadda dawladda hoose iyo qorshe howleedka ee sanadka 2022 ayaa sheegay in wasaaradda loogu baahan yahay in degmooyinka qaar aysan u diyaarsaneen bixinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo kuwa kale oo dhowr ah. Mashaariicda JBLG-ga haday tahay LDF-ka waxa loo yaqaano ama mashruuca lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka oo kale ama qaybihiisa kale ee mashruucu ka kooban yahay oo kan adeeg bixinta oo kaleba ha noqoto oo sida hadda gudoomiyaha algabal ama dowladaha hoose oo halkan ka sheegayba la rabo in la dhiirigeliyo ama la xoojiyo dadajinta adeeg bixinta laguna wareejiyo dowladaha hoose. Arrintaasi waa arrin u baahan in kor laga soo dhiraandhiriyo oo wasaaradaha inta badan ku mashquulsan inay iyagu shaqada fuliyaan laga soo dadajiyo xooggana la saaro in si dhammaystiran ay ula wareegaan degmooyinka. Dhinaca kalena degmooyinka laftigooda loo diyaariyo awood ahaan iyo aqoon ahaanba mashaariicdaas hirgelintooda iyo maxaa la yiraahdaa adeega bixintiisa intaba inay u diyaarsan yihiin. Sababta haddii la yiraahdo wasaaradihii laga soo dejiyey caafimaadka, adeegii aasaasiga caafimaadka, adeega aasaasiga biyaha, adeega aasaasiga waxbarashada, haddana degmooyinkii aynu wada ogsoonahay qayb ahaan inaysan awooddoodu gaarsiisnayn heerkaas inay bixiyaan adeegyadaas, ama dhinaca dhaqaalaha noqoto ama dhinaca khibrada iyo xirfadaha noqote, waxa u dhacaya waxa weeye firaaq ayaa hadhow imaanayo, adeeg bixinta ku imaanayo
marka waxa la rabaa degmooyinkana oo runtii muddo dheer laga soo shaqeynayay khaasatan degmooyinka JBLG ku jira in laga shaqeeyo oo awood la saaro mahadsanid saara khasaarooyin kala duwan ayaa laga soo sheegayaa duqeymo diyaar ah oo ka dhacay deegaanka hoostaga gobolkaasi gado warbixintani waxaa ka warmay wariyaheena maxamuud cali umar daacad wararkan ka helayno deegaanka ka tirsan gobolka gado ee koonfurta soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen in saqdii dhexay xalay halkaasay duqeymo diyaaradeed ka fuliyeen diyaarad dagaal oo laga leeyahay dowladda andaraskan ee kenya duqeynta diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaanka hoostaga degmada ceelwaaq ee gobolkaasi gado waxaana si gaar ah loo duqeeyay deegaanada kale ah burhala samarole warbeele iyo golgol cali halkaas oo ay degan yihiin dad reer miyiga ah dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya in saqdii dhexay xalay ay maqlayeen jug gantaalo culus oo ku dhacay deegaanada aan soo xusnay isla markaana ay dareemayaan cabsi xoogan sidoo kalena ay maqlayeen guuxa diyaaradaha duqeynta geystay oo ku socday jawi degan dadka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay saameysay xoolo welina si rasmi ah looma soo sheegin khasaaraha kala duwan ee duqeynta ka dhalatay taas oo ka dhacday deegaanka hoostaga degmada ceelwaaq ee gobolka gedo maamulka degmada ceelwaaq ayaa weli ka hadlin duqeynta diyaaradaha dowladda kenya ay ka geystay gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya waxaana duqeynta ay ku soo aadeysaa iyadoo maalmo ka hor ay weerar ka dhacay ceelwaaq ku dhinteen 3 askari oo ka tirsan ciidanka kenya halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen maxamuud aad urbaynta city kulan degdeg ah ayaa lagu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee degmada marka ee gobolka shabeelada hoose warbixin umurtaas ku saabsan marka la umar guur laamaha amniga degmada marka ee gobolka shabeelada hoose ayaa kulan ku yeeshay magaalada marka ee xarunta gobolkaasi iyadoona shirkan uu ahaa mid degdeg ah waxaa diirada lagu saaray xaaladaha amni darro ee maalmihii ugu dambeeyay ku soo kordhay degmada marka ee xarunta gobolka shabeelada hoose kulankan waxaa qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada marka dhinaca kalena ah gudoomiye ku xigeenka amniga degmada maxamed sheekh xasan iyo sidoo kale taliyaha 14 oktoobar cabdiraxiin maxamed mooye iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka shabeelada hoose gaar ahaana gudaha degmada marka cabdullaahi cali axmed waafu duqa degmada marka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba baaritaan ay mari doonaan dhammaan garaashyada ku yaala gudaha degmada si looga hortago falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca gudaha degmada marka ee xarunta gobolka shabeelada hoose waa fasaxnay gabaarida ee ka shaqeeya bulshada soomaaliyeed u shaqeeya shacab weyna u shaqeynayo waa fasaxnay laakiin hay-adaha amnigu waajibaad bay ku leeyihiin waajibaadkooda ayay ka gudanayaan laakiin guud ahaan shacabka gabaaridoodu waa loo fasaxay inay shaqeystaan bosteejidana si toos ah ay baawarta u timaado kana shaqeystaan waan ku amarnay hay-adaha amniga insha allahu tacaala waana shaqadaasaytu bir wixii ka dambeeya warar gelin doontaa garaashka qarax ka dhacay hay-adaha amniga si gaar ay u quseysaa aan ku amraynaa garaashkaasaytu in baaritaan la geliyo qaraxaasa sababta loo sameynayay iyo ciddii sameynaysay iyo meeshii loo waday iyo meeshii laga keenay inay kasoo sal gaaraan ayaan u baahannahay hay-adaha amniga ay meel kusoo tilmaamaan qaraxa la sameynayay meel loo waday meel laga keenay ma ognin ma anfaces qaraxaas ciddii ka dambeysay ninkaanka naftiisa haliga waa dhintay laakiin ciddii ka dambeysay iyo shakhsiyaadka ka dambeeyey iyo qaraxaas meeshii lala doonayay in lala beegsado la rabay inaan xogteeda soo aruuriyaan oy keenaan cumar guxurbaynta city madaxda dowlad goboleedka galmudug ayaa loogu baaqay inay dhisaan wadooyinka burbursan ee dowlad goboleedkaasi warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinayay wariyaheena sahra cabdi xuseen sahra wadani oo barbar kaga taagan horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada helidda biyaha ayaa si ballaaran kaga soconayo deegaanada dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee dowlad goboleedkaasi bulshada deegaanada miyiga ah ee galmudug ayaa isku howlay wax ka qabashada baahiyaha ka jira miyiga galmudug iyagoo meesha aysan ka marnayn hay-adaha dowladda deegaanka hidlaale oo ka mid ah deegaanada dadweynuhu ay midbada u aaseen ayaa dhowaan waxaa laga dhammaystiray xarun caafimaad iyo xarun waxbarasho
si bulshada halkaasi ku dhaqan ay u helaan adeegyada caafimaad ee fudud iyo waxbarashada aasaasiga ah. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada u taagan qabashada hawshan ayaa warbaahinta ugu warbixiyay. Dadka maanta MCH-kan lagu furayo qaybo ka miduna ay yihiin dadkii iskuulkii ka soo aflaxay geedka hoostiisa. Marka arintaas waxay tahay arrin mudnaanteeda leh oo dadka deegaanku ay ku baraarugsanaayeen xilli dheer inay waxna bartaan, isku tiirsanaadaan, waxna qabsadaan. Ilaah baa mahad iska leh, hay-addaas baa hadda bilowday doonaysa inay ku shaqayso oo doonaysa inay maarta meeshaanu meel noqoto horumar leh. Waxaa meel hormariya dadka meesha u dhashay oo danta tooda ayaa ka shaqeeya. Horta sidaas baan u sheegaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego meeshaan waddadii waxay noqotay bacaad, reer Higleelo waa ismaqlaynaa. Waxaa la rabaa waddadan inaad samaysataan. Anoo ku hadlaya ururka dhalinyarada Damqasho magaceeda, ahna madaxa caafimaadka, waxaan soo dhoweyneynaa, oon baraarujineynaa, oon dhibirgelineynaa jaaniska ay siiday hay-adda CDI X Tawfiiq deegaanka Higlaale. Aadaa uga mahad celineynaa. Waxaan rajeyneynaa inaan ka faa'iidaysano oo dadka reer Higlaale ay ka faa'iidaystaan oo dadka reer Higlaale jaaniskan jaaniska ku xiga sida ay u dadaaleen. Kesha iyo mooyaha oo Soomaalida dhaqan u ahaa halkuu ku dambeeya. Waxaa warbixintaasi u kuurgalay wariyahena Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkey. Helidda alaabaha loo isticmaalo guriga iyo meelaha kale, isla markaana ah alaabaha dhaqanka ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, ayaa xilligan ka sii yaraanaya magaalooyinka waaweyn ee dalka. Hase yeeshee Jowhar oo ka mid ah Hirshabelle, dadka ku nool qaarkood ayaa weli haysta dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida. Kal iyo mooye waa alaabaha dhaqanka iyo hidaha ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa xilligan lagu sameeyaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dadka yaqaana ay ku tilmaamaan shayga loo isticmaalka badan yahay marka loo eego dhaqanka Soomaalida. Qoraalka ninka ugu weyn oo gobolka laga yaqaano Booki Barrow oo ah shaqsiga keena Kasha iyo Mooyga ayaa ka sheekeynaya wax laga sameeyo, meelaha laga keeno, iyo inta ay gadaan qiimo ahaan. Walaalkay Mooyaha, marka aan kuu sheego, horta waa qoys oo nolol maalmeed oo ilmaha mataqaanaa lagu korsado oo farshaxan loona baahan yahay oo caalamka ka jiro. Marka lamaad waa alaabaha la yiraaho dhirta la yiraaho gars ayaa laga sameeyaa, mana aan wax lagu falaado oo dharkeen iyo xuday iyo waxyaabahaas lagama sameeyo. Waa alaabaha caalamiga oo la ogyahay oo muslimiinta ay ku dhaqanto. Haddii ay badda joogto iyo haddii beriga joogto, haddii ay magaalo joogto iyo haddii miiga joogtoba soomaa. Halkan oo kale hadda kala soo qaad, markii aan suuqan marna waa lagu shiidaa, marna waa laga boodaa soomaa. Kaba soo qaad kanoo kale hadda 180 ugu hoos lacagta ugu hooseysa u joogo wey. Qofkii mataqaas laga kor dhaca markaas oo laga helo caalamiga fiican oo la yaqaan laga helaa 200 bar ay u joogaan. Waa kan noocan midka marka aan ku sheegay sismeed ayaa la dhahaa walema. Kan waa sismeed ayaa la dhahaa. Xoogaa cidaha oo danyarta oo qoysaska danyarta oo xoolo la'aanta ay hayso ayaa caanaha ku sameystay, sinta baa lagu rogtay. Meelo aan laga isticmaalin ma jirto marka loo fiiriyo caalamka, sida oo marka la sheegayo Booki Barrow. Waxaana dhinaca kale oo u tilmaamay in loola baxo magacyo kala duwan caalamka. Xoogaa hadda waa iskaga dab cisho dhaho, cid kuma taagni oo dad kuma dhaco oo dad ma dardaro oo wax oo danaho hadda oo layaa mashquulaayo oo hal aan sameeyana ma jiraan. Marka asagana ugu qaybin badan oo ugu socod badan waxaan kale laakiin miiga ay ku egyahan xoogaa samaha waye. Mooyaha marka wax magacyo lah oo loola bax ma jiraan lagu kala magacaabo oo ayaka lagu kala magacaabo. Macnaha magacooda waxaa la dhihi karaa kan meeqow tumaa saddex tumaal weeye, kan maxuu tumaa sismeed weeye, koomo tumaal weeye,
oo kan waxaaba loogu talagalay asaga shay oo qaali ah oo gooni ah walaal ma waxa ay ka maal isticmaalo marka farshaxankoodana saas uma taqaana asu dhaxeela goobta aan ku suganahay waa goob markaasi ee lagu iibiya waa suuqa magaalada Johar oo lagu iibiya sida mooyaha badarka lagu tumo iyo kuba loo isticmaalo tuunta iyo xabaajiga waxa saaki aan u soo kurgalay aan la soo dhex qaaday microphone warbaahinta city dadka ka ganacsada mooyaha iyo kasha mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city suuq mooyaha magaalada Johar mahasanid mahad barnaamijka xoraansiga wararka soomaalida oo si toos ah idinka geeyay warbaahinta city xarunta dhexe ee degmada Johar waanaga intuu socday barnaamijka waxaa sii wadi jiray dib u soo cusinaya Sakiri Cusmaan Cabdiisa ka Soomaali waliba anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Sahar Wadani kamerada waa Yuusuf soo saaraha iyo farsamada waa Cumar Guur intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga sida ay nabadgelyo oo loo leeyahay inshaAllah.